kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararka habeennimo ee jarnaalka Doya Dheer Media. Waa habeennimo Khamiisa, taariikhdu waa 19/8/2020. Qodobadaad wararkeenna habeennimo ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaariyo Qoorqoor ayaa la rabay in uu ka dego maanta magaalada Garowe, kadibna waxaa la waayay xidhiidhkii madaxweynaha Puntland, iyo warbixin arrintaasi ku saabsanna. Xildhibaanna ka mid a baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxay wadaan mushinka dhana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo loo qabtay gaadhi qaraxyo waday oo kusoo socday magaalada Muqdisho, iyadana warbixin ayaannu idinka haynaa. Beesha caalamka oo fariin adag u dirtay Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni sheegteen inay ku qasbaysay inay ka qayb galaan shirka dhusama reebe. Qaramada midoobay iyo dowladda federaalka Soomaaliyana waxay si wada jira u soo saareen warsa xaafadeed ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo meesha uu wax marayo. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jarnaalka Doya Dheer Media. Daawasho wanaagsan. isku soo noqod wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. aan ku bilownay waxaa maanta lagu waday in wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaariyo Qoorqoor ay ka degaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, balse waxaa arrintaasi dhicisay dowlad goboleedka Puntland kadib markii gebi ahaanba la waayay xidhiidhka isgaarsiineed ee madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. waxaa la waayay xidhiidhkiisa iyo meel lagala xidhiidho Saciid Cabdulaahi Deni xilliga la doonayay in Qoorqoor iyo wafdigiisu ay ka degaan magaalada Garowe si uu u soo sasabo Deni una ula qabatiyo ama uu u ogolaysiyo inuu kasoo qayb galo shirka dhusama reebe. ilaa iyo xalay markii uu soo baxay go'aanka tagitaanka wafdiga galmudug ee Garowe, waxaa khadka isgaarsiinta lagu leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni, taasi oo u muuqata in Puntland ay ka caraysan tahay hadalkii madaxweyne Qoorqoor ee ahaa inaan dammaanad loo baahnayn. inkasta oo sida la sheegayo uu madaxweyne Qoorqoor garwaaqsaday khaladka qaybo ka mid ah khudbadiisii, haddana go'aanka uu qaatay ee ah inuu saaxiibka Saciid Deni madaxweynaha Puntland uu ugu taga magaalada Garowe ayaa shaqay waayay. khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo labada maamul goboleed ee shirka ka maqanay Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa hadda kusoo biiray Axmed Cabdikaariyo Qoorqoor oo habeen saddexadeediyay khudbad lama filaan ah, taasi oo ay sheegeen inuu ugu gafay maamulada qaar. Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in shirkii la rabay in uu ka qabsamo magaalada dhusama reebe uu sidaasi ku qabsamayo, shirkuna uu u furan yahay arrintaasi oo aan loo fadhiyin, iyada oo maamulada qaar ay maqan yihiin in arrintaasi uu ku dhawaaqayo. waxaa kale oo meesha ku qarsoon in labada dowlad goboleed ay ka warsugayaan go'aanka golaha ammaanka ee lagu wado in Khamiista uu soo baxo, iyaga oo u arkay in qorshaha shirka dhusama reebe aanu dhaafsisnayn. igu sawir iyo go'aan gadaal ka dhici soobi doona kadib markii madaxweyne Farmaajo uu sheegay in golaha shacabka wax kasta oo dhusama reeb looga soo wada hadla lagu soo celin doono. arrintaasi ayaa waxaa la sheegay in ay wax weyn u dhintay natiijadii laga rabay shirka dhusama reebe, iyada oo madaxweynuhu uu hadalkiisii u dhacay inuusan isagu waxba go'aaminaynin ee go'aan kasta oo la qaato uu kusoo noqonayo golaha shacabka. dhanka kale xogaanu helayaya waxay sheegayaan in qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ay mooshin ka dhana madaxweyne Farmaajo ka wadaan magaalada Muqdisho. xildhibaanada golaha shacabka ayaa diyaarinaya mooshin aan ogaanay in laga keenayo madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. xogaanu helayaya waxa ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo xildhibaanna u badan mucaaradka ay diyaarinayaan oo ay isqoreen badankooda mooshin laga gudbinayo. sidoo kale guddoonka golaha shacabka gaar ahaana mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdimoli Muudeye waxa ay saaxiib dhowla yihiin madaxweynaha qaranka, balse waxaa jira xildhibaano dhowra ama tiradooda lagu qiyaasayo ilaa 50 ama 60, kuwaasi oo madaxweynaha ay aada u kala fog yihiin mar walbana raadinaya jaanis madaxweynaha looga keeno mooshin. xildhibaanada wasiirada u badan ayaa waxaa la sheegay in ay mooshinkaasi diyaarinayaan, iyo xitaa xildhibaano hore u taageersanaa, balse dhowaan waxaa ka caroodeen sharcigii galmada ee buuqa dhaliyay. xildhibaano dhowra ayaa hadda isdiiwaan geliyay oo tiradooda lagu sheegay ilaa 58, waxaana ilaa iyo hadda socota isqorista, iyada oo xildhibaano badan ay suurtagal tahay in mooshinka ay saxiixaan. sharciga galmada ee toddobaadkii hore la horgeeyay golaha shacabka waxa uu sabab ka dhigaya in mudanayaasha golaha shacabka ay ka hor yimaadaan arrintaasi, balse waxaa ogaaday in arrimo siyaasadeed ay salka ku haysay in sharcigaasi la horkeeno baarlamaan.
amaanka dalka dhanka kale waxaa maanta la qabtay gaari qaraxya oo lagu soo waday magaalada caasimadda dalka ee muqdisho ciidamada dalab ayaa howlgal la qorshaysan oo ay ka sameeyeen deegaanka jandharshe sidaa wararku ay nagu soo gaadhayaan waxa ay ku qabteen gaari saaruufa oo al-shabaab ay qaraxya ku soo rareen gaarigani ayaa sida la sheegay waxa uu ku soo wadaanaa magaalada muqdisho iyo noocyo kale oo qaraxyo ah oo ay ka mid yihiin miinooyinka dhulka lagu aaso sidoo kale ciidanka danab ayaa waxa ay qabteen raggii qaraxyadaasi diyaarinayay sidaasi waxaa cidaacadda codka ciidamada qalabka sida u sheegay taliyaha gutada 16-aad ee kamandooska danab gaashaanle ismaaciil cabdimaalik maalin gaari saaruufa oo qaraxyo laga soo buuxiyey oo la sheegay in mid ka mid ah hoteelada magaalada muqdisho lagu weerari rabay ayay ciidamada danab gacanta ku dhigeen waxaa sidoo kale ay qabteen raggii la socday gaadhigaasi ee falka fulin rabay dhanka kale beesha caalamka ayaa waxa ay fariin u dirtay madaxweynayaasha maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland saaxiibada soomaaliya ee beesha caalamka ayaa war ka soo saartay shirkad dhusamarneb 3 waxa ayna ugu baaqday madaxda maamulada puntland iyo jubbaland inay ka qayb galaan shirkaas waxa ayna ka digtay in aan la aqbali doonin nooc kasta oo doorasho oo kasta oo aanay heshiis ku wada ahayn saamilayda siyaasadda iyo maamul goboleedyada ka jira dalka sida lagu sheegay warka ay soo saareen beesha caalamka qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa marka hore waxaa lagu sheegay in ay soo dhoweynayaan in hoggaanka dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah federaalka ay magaalada dhusamareeb soo gaadheen 15-kii bishani ogos si ay u bilaabaan kulankooda xiga ayna qorsheeyaan sidii soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho lagu qanacsan yahay waxa ay sidoo kale soo dhoweynayaan siday sheegeen bilowga hawsha guddiga farsame ee wadajirka ah ee loo xilsaaray diyaarinta xulashooyinka hannaan doorasho oo la isugu tanaasulay oo la isku afgarto si madaxdu ay uga baaraan deegaan ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa ay ugu baaqday madaxda dowladda xubnaha ka ah federaalka ee aan weli kulanka ku soo biirin inay si toosa ula xidhiidhaan dhigooda hadda jooga magaalada dhusamareeb si loo xaliyo wixii arrimo ah oo halkaasi ka taagan isla markaasina ay isku qanciyaan saaxiibadu waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in ay muhiim tahay in dhammaan madaxdu ay ka qayb galaan shir madaxeedkan si loo wado geedi socodka dhisidda is-afgarad wadar ogola loona soo saaro heshiis ballaaran oo laga gaaro hannaanka doorashooyinka federaalka ee 2020 iyo 2021 oo qanciya dhammaan saamilayda siyaasadda ee dalka waxa ay dhammaan madaxda xusuusinayaan muhiimadda ay leedahay ilaalinta horumarka laga gaaray dowlad dhisidda soomaaliya iyo soo bixidda ama meelmaridda ballamihii horey loo galay si kastaba haddee beesha caalamka ayaa waxa ay ka digtay in la isku dayo in la meel mariyo nooc doorasho oo aan raalli lagu wada ahayn oo qaar ka mid ah maamulada iyo saamilayda siyaasaddu ay ka maqan yihiin iyada oo tan la eegaya saaxiibadu waxa ay mar kale adkaynayaan inay isku day kasta oo uu ku kaco mid keliya ama qaar yara oo ka mid ah saamilayda oo si qasaba loogu mariyo qaabab doorasho inuusan yeelan doonin sharciyad isla markaasina aan laga hirgelin karin iyada oo aan taageerada lagama maarmaanka ah laga helin dhammaan saamilayda kale ee siyaasadda iyo maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa lagu yidhi warka ay soo saareen beesha caalamka saaxiibadu waxa ay si dhow ula socdaan waxyaabaha ka soo kordha kulanka magaalada dhusamareeb waxaana dabagal ku samaynaynaa tallaabooyinka lagu heshiinayo waxa ayna diyaar u yihiin inay bixiyaan hababka taageerada ay ka codsanayaan dhammaan dhinacyada ku shiraya magaalada dhusamareeb qoraalkani ayaa waxaa soo saaray beesha caalamka waxa ayna kala tahay beesha caalamka ee qoraalkani arrimaha soomaaliya soo saartay sida tan wadamada soo saaray waa beljam boqortooyada midowday ee ingiriiska denmark jabuuti dowladda maraykanka faransiiska finland howlgalka midowda afrika ee soomaaliya amisom holland ireland etoobiya jaban jarmalka kenya midowda yurub norway sbain swiden talyaaniga turkiga uganda urur goboleedka igad iyo qaramada midoobay kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey dalka etoobiya oo maalmahani ay dib uga qarxeen qalalaasayo kale iyada oo gobollada oramada iyo walleyta ay ka socdaan rabshada iyo bannaanbaxyo xoogan taariikhdu waa 19-ka bisha 8-aad 2020 kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey etoobiya oo faahfaahsan
aan ku bilownay dhammaan gobollada oramadu ay degto waxaa maanta ka socda mudaaharaad iyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan taliska Addis Ababa waxa ayna ku dalbanayaan in la soo daayo hoggaamiyayaasha shacabka oramada Jawaar Maxamed Baqala Gabra iyo Daa'uud Ibsa sidoo kale waxaa la sheegayaa maalmihii lasoo dhaafay in ay jeelka loo taxaabay lama magarso oo horay u ahaa madaxweynaha gobolka oramada markii dambena ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya iyada oo maalinnimadii shalay ay taariikhdu ahayd 18/8/2020 uu Abiye Axmed Anin la sheegay in uu magac curamo wato balse uu yahay Axmar uu u magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya maalmahan shalay iyo daraad iyo maalintii ka horreysay waxaa ka socda gobolka oramada bannaanbaxyo iyo rabshado xoogan iyaga oo wadooyinka waaweyn ee xidha dalka Itoobiya ay bannaanbaxayaashu xidhayaan sidoo kale ciidamada booliska caadiga ah liyu booliska iyo qaar ka mid ah ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxa ay ku beureen dadka rabshadaha iyo bannaanbaxyada ka wada dalkaasi ka soo jeeda qowmiyadda oramada baraha bulshada ayaa waxaa si weyn loogu faafinayaa ama loogu arkayaa ciidamada dareeskoodii qaba oo la hawlgalaya dhalinyarada ka soo jeeda oramada ee loo yaqaan Qayro ciidamada dareeska booliska iyo kiliyu booliska sidoo kale dareeska militariga wata ayaa waxa ay xidhayaan wadooyinka waxaana la arkayaa sawirro baraha bulshada lagu faafiyay oo muujinaya iyaga oo wadooyinka geeda ku goynaya sidoo kalena dhagaxyo waaweyn dhigaya waana laamihii amniga ee dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya kuwaasi waxa ay si adag uga soo horjeedaan sistamka Abiye Axmed uu wax u hoggaaminayo iyada oo dad badan oo dowladda u shaqeynaya ay ku biireen mucaaradka sidoo kalena ay hadda ka qayb qaadanayaan rabshadaha xooggan ee dalkaasi ka aloosan maalintii labaad waxaa gobollo ka mid ah Itoobiya oo ay ugu horreeyaan dhulka ay degaan oramadu iyo sidoo kale Wallayta waxaa ka socda bannaanbaxyo iyo rabshado aada u ballaaran kuwaasi oo lagu leynayo dadka u shaqeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale laamaha amniga ee ka amar qaadanaya Abiye Axmed maanta oo ay taariikhdu tahay 19/8 waxa ay wararkana soo gaaraya ay sheegayaan in nin xil sare ka haya dowladda Abiye Axmed uu kasoo jeeday oramada balse magiciisa aanan helin oo dhammaystiran magiciisa horena uu yahay Daarin inuu xilkii iska casilay isaga oo ku biiray dadka rabshadaha ka wada dalkaasi waxaa la sheegayaa in xil sare oo uu hayay oo ahaa ninka ugu dambeeya ee hadda xil muhiima ka haya dalka Itoobiya ee kasoo jeeda qowmiyadda oramada inuu maanta ku dhawaaqay inuu xilkaasi iska casilay waa ninkii ugu dambeeyay qowmiyadda oramada ee xil sare ka haya dalka Itoobiya intii hore oo dhan waxay ahaayeen wax iyagu iscasilay ama wax xilka laga qaaday ama la xidhay xaaladdu aad ayay u qasan tahay waxaana baraha bulshada lagu faafinayaa dad qaba nabarro iyo dhaawacyo aada u waaweyn kuwaasi oo ay soo gaadheen kadib markii dagaal la hoolmaani ay dhex mareen dadka rabshadaha wada iyo laamaha amniga ee sida tooska uga amar qaata Abiye Axmed gobolka shucuubta koonfureed ayaa iyagana waxaa ka socda rabshada iyo bannaanbaxyo xoogan waana meelaha ciidamada Itoobiya dhibaatada ugu badan ka geysteen qowmiyadda Wallayta ayaa waxa ay doonaysaa in la siiyo kilala oo ay madaxweyne iyo sistam dowli oo dhammaystiran waxa ayna sheegeen arrintaasi Abiye Axmed in markii hore uu kula heshiiyey kadibna uu heshiiskii uga baxay bannaanbaxyo iyo rabshado aada u waaweyn ayay wadaan iyagana waxaa lagu fasaxay ciidamada militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee koofiyad casta waxa ayna ka laayeen dad aada u tiro badan waxa ay soo tuurahayaan oo baraha bulshada ay ku faafinayaan dadka dhaawacyada halista qaba iyo sidoo kale kuwa meyda oo la laayay arrimaha bini'aadminimo ee ugu daran waxay ka socotaa gobolka shucuubta koonfureed gaar ahaan qowmiyadda Wallayta kuwaas waxaa loo geystay dhibaatadii ugu badnayd waxaana lagu fasaxay ciidamada Itoobiya ee sida gaarka u tababaran iyaguna waxa ay sameynayaan rabshada iyo bannaanbaxyo ay kula dagaalamayaan ciidamada iyo cid kasta oo u shaqeysa dowladda uu hoggaaminayo Abiye Axmed hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka ka socda dalka Itoobiya waxa ayna sheegeen Abiye Axmed inuu faraha kula jiro dhiigga isaga oo ay sheegeen in lagala noqdo bilada nabadda adduunka ee dhowaanta la siiyey Abiye Axmed ayaa la sheegay in uusan u qalmin inuu haysto bilada nabadda adduunka maadaama oo uu dembiye dagaal ka geysanayo waddanka Itoobiya isaga oo lagu eedeeyey inuu dhibaatooyin iyo arrimo bini'aadminimada ka baxsan kula kacay qowmiyadaha oramada iyo Wallayta kuwaasi oo dad aada u tiro badan laga xidhxidhay kuwana ay dhinteen kuwana ay dhaawac la jeefaan ilaa iyo xilligani oramadu iyadu waxa ay wacad ku martay in
ay xoog adeegsanayso ayna abiya axmed isdhaafsinayso oromo way madaysan tahay dhammaanteed hal dhinac ayay u wada jeedaan gaal iyo islaanna mana kala laha qabiil waxa ayna meesha dhaafinayaan in abiya axmed uusan dib u soo laabanin waxayna sheegayaan inay keensanayaan nin ayaga ka amar qaadanaya oo kasoo jeeda qowmiyadda oromada waxa ayna ku doodayaan in ayaga rabitaankooda markii hore abiya axmed uu ku imaaday haddii sida ay rabaan uu u shaqayn waayana inuu meesha ka baxayo oo qof ayaga rabitaankooda ku shaqaynaya uu meesha imanayo abiy axmed markuu imanhayay xilka ra-iisul wasaarenimada waxaa ka mid ahaa dadkii kusoo dhoweeyey ama oromada ku qasbay inuu xukumo ninka hadda u xidhan ee lagu magacaabo lama magarsa kaasi oo qowmiyadda oromada oo rabshada waday ku qanciyey in uu isaga uu mas-uul ka yahay wixii dhibee ka yimaadana uu asagu tuunka saaranayo maadaama oo lama magarsa oromadu ay aada ugu qanacsanayd waxay oromadu ogolaatay hadalkiisa sidaa ayuuna ra-iisul wasaare ku noqday abiy axmed balse ninkii lama magarsa ahaa ee abiy axmed meesha keenay maanta jeelka ayuu ku jiraa madax badan oo oromo ah iyo daday aada ugu qanacsanaayeenna way xidhxidhan yihiin kuwo kalena waa la dilaya xaaladdu aada ayay u qasan tahay waxaana suurtagal ah in dowladda abiy axmed ay sida ugu dhaqsiyaha badan meesha ay uga baxdo iyada oo qowmiyadaha kale sida tigreegana ay iyagu go-an yihiin abiy axmedna uusan deegaanadooda ka arriminin gobol kasta tuulo kasta magaalo kasta oo ka mid a dhulka oromada maanta ilaa iyo shalayto wax dhaqdhaqaaqa kama jiro waxa ayna u xidhan yihiin dadka kasoo jeeda qowmiyadda oromada ee rabshadaha iyo banaanbaxyada ka wada dalkaasi abiy axmed ayaa waxa uu mar walba isku dayaya inuu xoog iyo awood ku muquuniyo iyaguna waxa ay sheegayaan in tigreegii oo isaga ka baawar badnaa uu awoodi waayey inuu xoog ku maquuniyo waana la celcelin karaa waanana nololayn karaa balse rabitaanka annaga unbay ugu dambayn noqon doontaa ayay ku doodayaan dhallinyarada kasoo jeeda qowmiyadda oromada ee loo yaqaano kayro